Waraysaabka gobolka Nigeriile Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa ka hadlay halka ay marayso master plan kilo sameeyay magnaasiyadka degmada Togwa Jaale. Ugu horeeyso hawsha hore badidad weyn oo hirkashay ee banayntii laakiin banayn kaliya lagu deymayo ma ahayn in wadooyin la baneeyo, in wadooyin kale la dhisaabo la socota, in ganacsatadii laga dumiyey ee ka kacday meherada ka kacday. sidoo kalena barasaab ramaax waxa uu si adag u naqdiyey sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka somalilan waxaanu mas-uuliyiinta ku hawsha leh qaadidda cashuuraha ugu baaqay inay ku qaadaan qiimaha shilinka somalilan cashuurta dowladda laguma qaadi karo lacag aan ahayn somalilan hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tahay dowladda dhexe lagu qaadayaa lacagta dalku leeyahay baa lagu qaadaya markaan anagu iska bilowno aan anagu hirgelino lacagtii somalilan socodkeedii ayaan ta kale nagu gudbaynaa oo ay ka mid tahay inaan mulcaamadna laga qaadin doono lacagta dalka ayaa la isticmaali doona sidoo kalena isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwa Jaale oo shacabka degmadaasi ugu baaqay inay wax ku kala iibsadaan lacagta shilinka somalilan banka kamu jirin degmada Wajaale maanta waxaan idinku bashaaraynayaa in bankigii degmadan Togwa Jaale maanta laga furayo temporary ahaan dhismihiisiina maalin dhow waa la bilaabaya iminkana meel lagu sii shaqeeyo temporary maanta la furaya sidaa daraaddeed haddaynu bangi ma lihin aan ka caban jirnay maantaba wataa bangigii noo soo degay si fiican bangiga ha loola shaqeeyo amarkii madaxweynuhu soo bixiyey sidii soo qaatay hal qof oo koodii mudula jirin dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa awada marka la dhigo xaafada la tiigelin ma jirto. Waa cilmi maxamed jaamac fogan araga xorta Star TV magaalada Togwa Jaale.